ورحمة الله وبركاته. أخواتي كسو اللي بعد الشان الكي ولا شيء معين وحربينا كان لما انت عرفتوا تيزميجا انت وحيابا لغو سي بوركريو حالكي لغا بلابا ورا لو حجر عصب وربا وحيابا تصدي اللو بلابي لها ان شاء الله المها مركا اللو بلابي انا وحلا برا مركا وغور ريس المها وحقوا بهاي وحلا لغا اي كونتاكت انو كسو ايغو مركا المية كسو ايغين وحما بريكرتان اخواتي وعادكتان وحبرتان سيدا درتي المها een qalinka marka loo dhigay xitaa baasha soo qalo waxyaab aankaas oo farta inuu galiyo qare u fududaynaysa la raba een marka hore hal xaraf fadbareysa inuu kor geeyo sida uu soo qaado saan u jeexo marka waxay u fududaynaysa mashaalla inuu wax qori karo sida arkaysiin fartooda arayna nitsu farti halkaas u dhex gelinaya ilmihi way u fududaynaysaa marka ilmihii inuu qalinkii qabsado easily noocada badan bay u kala baxbaxaan ilmuhu mid baa u shaqeeya ilmuhu iskuwada mid maaha qaar baa kan u shaqeynaya qaar baa ku kale u shaqeynaya way fara badan yihiin waxyaaba qalimaanta la dhex geliya u baahan ilmuhu kow intaanan halkaa laga bilaabin waxaa la rabaa ilmuhu inuu kusoo eegi karo uu wejigaaga soo fiirin karo waxyaabadan oo badan baan rabaa inaan ka hadlo insha allah saa u arkaysaan kan waa wax electric ah waa la charge kareeyaa hadalaha loogu duuba sida wax walba iskugu xigaad rabti inuu sameeyo ilmihi ayaad ugu duubaysaa marka maasha allah miduu sameeyaba reward baad siinaysaa sticker baad siinaysaa maasha allah kuwan waxay wataan buugaan muhiima ilmaha waa ilmaha markuu yaryahay ee laga bilaabayo waxyaabada loo baahan yahay kan waa ruutiinka iskuulka oo kale waxay u diyaarsatay iyo si iskugu xig lahaa qaabka wax loo baro ayay ka mid tahay maxaa yaala kitchenka kitchenka maxaa laga rabaa muxuu ka rabaa maxaa yaala waa inaad barti kitchenka waxyaabada yaala inaa isagana u diyaar karaysid maqaska saa loo qabsado dadka qaar maqaska inuu isku jarayo adoo la joogaad baraysaa noocado badan baa loo qabsadaa waa inuu barto laazim wixii adduunkan oo dhan waxaa loo keenay ilmuhu inuu wax barto mar walba inaan argagaxno oon odhanno kanuu isku dilayaa hooyadu waa inaad fadhiisato laguma oran ilmahaaga u dhiibo ka tag waa markaa waxbaraysidun kan waa marka break ilmaha loo saarayo kale break buu qaadanayaa waxbarashadii aanba waxbad ka joojisay muxuu rabaa marka hadduu maanta u socdo hadduu haysatay bahalkan oo kale maad trambalinka way fiicantay hadduu scooter haysto oo kale ma ipad buu doortay ma wuxuu doortay laptopkiisa ma wuxuu doortay telefishanka ma inuu guriga joogo oo story amba waxyaabadan ku ciyaaru rabaa ma inuu baarkiga tagu rabaa markaas waxyaabadu ku ciyaari karo scooter buu qaadanayaa ma story buu rabaa wixii uu markaa rabo break timekiisa ilmaha markaad wax weydiinaysid ilmaha qaar waxaa la tusaa sawiraday ku hadlaan waan xanaaqsanahay waan faraxsanahay waxa weeyaan ilmihii habi meyhi wixii oo dhan uu ku tusayaa marka waxa waan feelinkiisu sawirkaasu taabanayaa markuuna hadlayn midee tahay haddaad tiraahdo kanuu taabanayaa marka waxa weyn way fiican tahay kuwan waa waxyaabo la tolayo ilmaha physically therapiga oo kale sa u arkaysiin oo kale akhwaati way fiican tahay wax marka la tolayo kale xubnahooguna way fiican tahay concentrationkooga wax badan bay dhisaysaa midda kale magaciisaa ku baraysaa ilmihii haddana tiradaad ku bari kartaa wax walbaad ku bari kartaa xarfihii baad ku bari kartaa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ilmaha concentrationkiisana way dhisaysaa waayo wixii taam buu gelinayaa meeshii la gelinayay tii kale lagu xigsiinayay waxaasoo dhan waxay noqonaysaa xalka dambe inay ka daadanayso waxaas markuu fahmo wax fiican bay ku cadaynaysaa xalkan waxa weyaan xayawaanadii maasha allah qaar buukaasaa wata xayawaanada wala duldhigay story time fiican buu leedhaho nikola fura kaas waa kuwa la toltolayo iyaga kale ah noocdaha marka kuwa yaryar baa jira kuwa yaryar seef maaha waan ognahay inay ilmuhu liqi karaan laakiin waxaa la rabaa hooyadu inay ku ilaalin karto waa markaa wax u baris marka kale alaabta inaa ka xareysaa la rabaa waayo uu ka xiisa dhacaya ilmaha markaad waxbaraysid unbaa soo saaranaysaa mid walba mar baad soo saaranaysaa bacahanaad arkaysiin waa siblog camal oo kale maasha allah ma kala go-aan wax ma noqdaan waxay ku adkaynayaan qalabkii maantao dhan kartoon kuma suuridi kama saari kartid way kuu fiican tahay marka inaad siblog organize noqotid oo mid walba middeedia ku xareysid maasha allah qalabadaad soo iibsanaysid adigana way kuu fududahay waay siblogi markaa taadhio buu ku samayn karaa dib buu ugu xareynayaa ma fahantid maasha allah ilan karaatoontii meesha way badinayaan laakiin markan box baad ku ridanaysaa fiican waxaagoo dhan kuu fiican tahay markaas maasha allah haddaan kasoo bilaabo eye contactiga nacam siduu ilmuhu kusoo eegi karaa uu eye contact waxa la dhahda inuu ilmuhu kusoo fiiriyo oo kale waxaad samaynaysaa waxyaabada maad aragtay stickerkan oo kale ayaad ku dhejisanaysaa xiribaaga korkooga waxyaabo fanifaniya ood nacam isaga ka yaabinaya
marka waxay sameynayaan ilmihii inuu kusoo eego adiga ee haddii stickerka ku dhajisatid ee xaribaaga korkooda kale ilmihii waa kusoo fiirina hadda ma aragtay wax cas oo ismarmarid sidoo kale ma aragtay xamurada oo kale guriga ay ku ulino kale kan imika ee dad isku sameey sidoo kale ilmaha wajigaaga soo fiirina maadaama wajigaaga soo fiirinayo adigana waa ka faa'iideysanaysaa inaad wixii aad u sheegaysa u sheegtid wax weeyaan talabaad marka hore qasab maaha inaa ilmaha miisa kursi aad fadhiisid sidaad raxmaan ku baraya waxa u baahan yahay floorka dhulka inaad u dhigtid kaarbad inaad u dhigtid oo ilmihii ku bartid buu u baahan yahay sidaa darteed marka hore kaarbada ku dhig fadhiisi haddii fadhiga xitaa uu dhibayo sarjooga wax ku bar marka hore tartiib baad u fadhiisanaysaa waayo waxa weeyaan lugahaaga lugihiisa dhaafsanaysaan waxyaabo waxaa jira softy oo sonsari leedo fara badan baa jira imika qaaran baan isu tusaya kuwaas wey wuxuu sameynaya ilmuhu jeclaysanaya waxaad sameynaysaa marka kish baad u sameynaysaa kish amba baalka maxaa la yidhahdaa la geliyo mukhadada la geliyo ayaad wax ku guraysaa toygi gacanta geli baad leedahay middii kaaga soo baxda kaasaad ciyaarsiinaysaa break markuu dhammaado haddana ku kale 5 minute break waxa weyaan wax taamaraa jira oo camuud oo kale ah kaasoo kalena waa soo diyaarsanaysaa waxay kaa caawinaysaa marka in mid kale kolba u bedishid ilmihii haddaad waxuun ku wadid uu nacaya 5 minute-kiiba mid kaloo kale nooca baad u diyaarinaysaa marka u samaynaysaa sidaa darteed fadhigiiba ku baranayaa waxa weyaan caruuraha halkan oo kale arkaysiin waa caruuraha maaragtay iskuulka caadiga hooyooyin baa jira necab in ilmuhu laga geeyo special schoolka oo kale weliba sibaa reemaray kaman ku maqlaa anoona abaarayn waxay dhahdeen ilmaha kombyuutarkana laga gelinayaa amba gb-ga haddaan u sheegno oo kale sistemka loo gelinayaa ilmahaaga waxaad ogaataa iskuulka caadiga markaad geysa noloshan uu mutaysanayaa waa ilmo maantao dhan keligiisa u joogo xanaaqsan waa ilmo inta badan depression iyo stress iyo wax walbaa kusoo degdega caruurtaas iyagoo yarbuuna xitaa ku dhacaa marka ilmahaagu positionka u joogo waa inaad ogaatid haddii iskuul kuraado ilmahan lama qabsan karo caruurtan waa inaad u raadisid special schoolka waxay leeyihin iskuullo fiican akhwaati iskuullo aad iyo heer u fiican bay leeyihiin oo maasha allah aan soo koobi karin oo lacagtoodu qaali taho private ahaana kuwaasoo kaleaad ugu doodi kartaa oo haddaad hoyo fiican tahay maasha allah ha u diidin waxyaabada maad aragta ilmahaaga si borgaraynaya kombyuutar buu u galayaa iyo waxa sistem layskala tegmayaan akhwaati midda kale waxaad ogaataa ilmaha way loo caawiyay leeyihiin haddii exam marayaan qaab loo caawiyay leeyihin marka ilmahaaga haddaa iskuul iskaga dhexdaysay hadhowtoole isaga waxa weyaan wixii oo dhan dan uma ah educationku lacag badan bay ku bixinayaan maaha inay dheeldheer iskaga bixinayaan ilmahan waxba qabin marka taa ogaada akhwaati beenta iskuba maawelinaa jirta wax inta badan dad badan oo waxaas kasoo horjeeda aan sameynina insha allah waxyaabada programada lagu sii borgaranaya iskuulka kamid a amba a b a bay iskuullada qaar dhigaan verbal behavior waxa la yidhahdo speech and language therapy occupation therapy occupation therapy anagu dadka ingiriiska joogo kale wadanada kale warkama hayo wax badan bay qabtaan akhwaati guryadoo kale dhibaato markay ka haysato ilmahaagu seef ku hayn guriga waad ugu yeedhan kartaa sida maad aragtay haddii guriga iska furayo uu dhaqaaqayo baxsanayo oo kale uu autismin lagu sheego oo kale waxyaabay kaa caawinayaan baa jirta gaetka haddaad haysata gaardan uu ka boodi karo neebarka u tegayo qolada kugu xigta waa u sheegi kartaa wax kasta oo ku dhibaya sidaa maad aragtay guryada qaara kala sarreeya oo ilmuhu istaaska oo kale iska soo tuuri karo waa la dhisi karaa waxyaabada seeftiga guriga ku ahayn waa inaa u sheegta akhwaati aad bay kaaga taabacan siiba ilmaha waxaa jira serious severa oo aad xaaladiisu adag tahay oo gidaarkao kale madaxa iskula dhacaya ruumkiisa bahal gidaarada loogu sameeyaa jirtaa waxay kuugu dalbayaan sharteeda inay kaaga qaadaan ay kuu saxeexaan even speech waxaan ujeedaa social service disability team qolo la yidhahdaa jirta qoladaas caruurta la shaqeysa way bixiyaan founding bay bixiyaan laakiin dadkeenu maadaama socialka phobia ka tihiin waxay jira hay-ado ku siinaya laakiin waa inuu qof professional ku saxeexo maadaama wixii kharash badan tahay oo qolkii dhanaa loogu sameynaya waa inuu gurigaagu permanent noqdo guri aad ka guureysid cidba kugu sameyn mayso akhwaati marka ilmihii seef buu ku noqonaya qolkiisii waa ciyaalka madaxa gidaarka la dhaca iyaga isdilaya naftooda waxyeeli kara kuwaasoo kale aaday muhiim ugu tahay sariiro xitaa u khaasay leyin waayo sariir kastoo loo dhigo waa looga baqayaa seefti ahaan saa ogaada a b a gu waa nacam saasoo kale wax loo barayaa laakiin tablka markuu gaadho waa mar aad ay contactigii sameeyey waa mar aad fadhiisigii bartay alxamdulilah uu soo gaadhayaa ha ka niyad jabina wax walba taam bay leedahay taamkaad gelisid waad helaysaa benefitkeega waxyaabo saasoo kale wax loogu qorqoro oo laga masaxo oo kale buugag baa jiro oo kale waxaasoo dhan haddaad maasha allah soo qaadatid way ku caawinaysaa xabiibtee
ma sha Allah walaalaha nu sheegayo qoraalka oo kale saas oo kale way ku caawinayaan bahalaha loo geliya eedayna caawinayaan ma sha Allah lagama sheekeyn karo marka waa muhiim inaad tooyaal haysataan kala duwan oo waxna lagu bari karo ilmihii waxna u qabsan karo sidan oo kalena ilmuhu waa inuu wax dooran karo waa inuu choice lahaan karo inaad iska taxaysid meesha inuu habi ku haynu ooyana waa dhici kartaa marka waxa weeyaan marka hore bal choice uga waran markuu meesha tago behaviorkaa samee ku dhay waa muhiimad weyn bay u leedahay ilmaha inaad inta markaad kala hadashid wax badan baa ilmihii isbedelaya marka masha Allah waxyaabada waxaad garan weydaan insha Allah way soo su-aali kartaan wixii aad meesha kaga muuqdo nocam aad su-aal ka qabtaan oo kale insha Allah akhwaati.